اوكي عدكي قدو نظيفي اوكي واي سو دواده مالين wanaagsan habeen wanaagsan waqti walbo idin tahay oo wanaagsan ayaan idin leeyahay dhamaan asxaabta ku xiran Somali Finance Club maanta barnaamij aad u qurux badan ayaa halkan ka bixi doono ka waan diiradda ku saari doono sida kor ku xusan wadada lagu tagi karo ama market cap ka suuqa cryptocurrency oo gaari karo 10 trillion waxay kala qayb qaadanaya saaxiibkay M-Trade waan daadin doona insha Allah sidoo kale ustaad Zakariya kama marno oo nasoo gaari doona insha Allah idinkana sidoo kale qayb ayaad ka tihiin qaybaha dhexe waad ka qayb qaadan doontiin insha Allah barnaamijka inta uu socdo waxaan idinka codsanayaa marka saacadaha aan hawada ku jiri doono in aad barnaamijka aad share gareysaan ama aad retweet dhahdaan si asxaabta kale uu gaaro waxyaabo badan ayaa halkan lagu share gareey doonaa oo suurtagal ka dhigaya in market cap ka suuqan uu aad u weynaa doono fursado badanna la heli doono insha Allah warjeenaya idinkana inaad qayb ka noqon doontaan si aadan tareenka uga harin warjeenaya barnaamijkaas inaan diiradda saari doono adinka iyo aragtidiina sidoo kale qaybaha hoose ama commentiga inoogu soo qora haddii aad xiiseynayso inaad qaybaha kore aad soo kortana iyadana waan idin soo dhaweyn doonaa Somali Finance Club waxaad mar walba uga barateen in uu diiradda saaro suuqyada cryptocurrency stock market forex real estate dhammaan waxaynu aad u falanqeynaa fursadaha ka bannaan si community-ga Soomaalida ay in badan ay uga faa'iideystaan si tareenka aysan uga harin dunida halka ay tigsanayso ama ay tooshka ay ku hayso Somali Finance Club sidoo kale waxaad uga barateen koorsooyin ka baxa halkan ka oo haatan bilowba doonto maalmo kadib ama aan filayo maalmo wax week ka yar in koorsada toddobaad ay bilowba doonto iyadana oo aan uga mahadcelinayo bahda Somali Finance Club in ay soo saareen community aad u weyn arday aad u fara badan oo haatan suuqyadan caanka ah oo laga wada yaqaano ka tirid gareeya maalgashta kana faa'iideystay aqoontii ay ka barteen Somali Finance Club ku dhawaad tiro in ka badan 500 oo arday iskugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ka baxay madashan Somali Finance Club intaasi in ka badanna waxay aad ugu xiran yihiin bogga ama website-ka Somali Finance Club oo si bilaasha halkaas ay uga bartaan isla markaana halkaas ay ka heli karaan aqoon aad u fara badan oo muxuu ahaa hormuud u noqon doonta ama furo u noqon doonta asaaska suuqyada cryptocurrency intaasi in ka badan waxaa jira 10 kale oo halkan ka baxa oo live-ka taa oo iyadana inta badan dhalinyarada ay wada note ay ka wada qoranayaan wax walba halkan ka baxa space-kan ama live-kan isaga ay laftiisa ayaa ah koorsooyin kamid ah koorsooyinka SFC maadaama xog muhiim ah oo ku saabsan suuqyadan in badan aad halkan ka dheehan doontaan sidoo kale Somali Finance Club waxa ay mar kale ku guuleysatay in ay soo launch gareyso dhankaasi exchange ka oo community-ga u sahlaya sarifka lacagaha suuqyadan crypto oo aan filayo haddii aad iska iibinayso ama aad iibsanayso intaba ay ku sahli doonto qiimo ku raali geliya ka duwan suuqyadan Soomaalida oo idil aan filayo iyadana inaad ka faa'iideyso doontiin asbaabaha kow loo asaas waxay ahayd in ardayda ka baxday ama ardayda muxuu ahaa memberka ah Somali Finance Club ay fursadaas ay helaan balse waan ka fiirsan weynaa calaashan waxay noqotay in dhalinyarada kale ay ku xiran space-ka iyadana ay qayb ka noqdaan marka waa mid meel qof walba ay u furan tahay isla markaana aad ka faa'iideysan doontid insha Allah sarifka lacagahaas helideeda ama iskiibinteeda intaba space-ka sidoo kale wuxuu idin sahlay in aad muddo yar wax ka yar 10 daqiiqo aad ku heli karto update-ka suuqyadan oo idil wararkiisa ama news ugu waaweynna idin la share gareeyo space-kan sidoo kale space-ka wuxuu idin sameeyay bogog ama platformyo kala duwan sida TikTok oo asna hadda live aan ka gali doono iyo sidoo kale dhankaas YouTube oo aan filayo ayadana in aad wax badan aad ka faa'iidi doontiin intaas waa dumarka Somali Finance Club barnaamijkeena ayaan haatan bilowban doonaa oo aan doonayo in muxuu ahaa aan si abaarno qaybaha dhexe newsidan ka dhiga doonaa ama haddii ay noqoto inaan horumarino waan isla wada share gareyn doonaa asxaabta jecel marka in ay fikrado ku darsadaan aragtidooda ku aadan suuqan inta uu gaari karo market cap-kiisa waan soo dhaweyn doonaa haddii qaybta commentiga aad ku soo qortaana iyadana sidoo kale aad bay u qurux badan tahay waxaan sidoo kale mar kale idinku codsanayaa in aad madashan ku soo biirtaan oo aad support gareysaan oo aad soo follow gareysaan taa uu ku sahli doonto waxyaabo fursado badan oo muxuu ahaa aad suuqyadan aad ku guuleysan doontid insha Allah waxaa jira abaalmarina halkan ka baxa waxaana nasiib u yeesha
dhalinyarada ku xiran Somali Finance Club waxaan sidoo kale hilmaamay waxaa jira Telegram aad u weyn ka oo ay ku xiran tahay in ka badan 9,000 markii ugu dambeysay maybe hadda in 10,000 meelahaas la gaaray isna wuxuu ku sahlayaa xogihii ugu dambeeyay community aad u fara badan ay xaggaas ugu tagi doontaa wax badan ka saacidi doona madashaana waa madal mar walba ay ku kulmaan shakhsiyaadka jooga 10 sano shakhsiyaad jooga 5 sano mid jooga sanad bilo maalmo intaba waxay halkan ku wada shirkaysan oo si qurux badan isku dhaafsadaan arrimaha ku saabsan suuqyadana oo idil aani su'aal aad qabto oo ku saabsan suuqyadana waxaad fursad u heli doontaa in halkan lagaaga qabtiro waan soo gabagabeynayaa daafurkaas waxaan u soo noqonaynaa barnaamijkan daafuri doonaa waxaa barnaamijkan in badan muxuu ahaa soo diyaariyay saaxiibka Imtrade Zakariya oo qayb ka noqon doona isna waa soo dhaweyn doonaa insha Allah barnaamijka inta ugu gudagalin halkaas ay noo joogto waxaan markaan soo dhaweynayaa nin culus Masar Imtrade oo barnaamijkan in badan soo gurfeeyay oo wax badan oo aadan ogeynna ka dabagi doona insha Allah in suurtagalnimada market cap-ka suuqyadan inta uu gaari karo qaasatan marka la yiraahdo 10 trillion ما سنتهي financial advice maahan waxaan waa qiyaas iyo saadaalin iyo dadka waaweyn sida ay sheegnay Larry oo haysta maayshek BlackRock Royal Ball oo aad bulsho uga coinkan la dhaho Sui iyo Solana Joy oo ka sameeyay 40 million in maayshek bond oo haysta hedge fundada dhan bulsho ay ku yihiin arrintan loo ogolaaday Solana iyo Ethereum bulsho waxay u tahay all contiga qaabkay ugu tahayna waa idin sharaxayaa qeyr oo lacag xog la soo geli doonto waxaa la samayn doonaa traditionalka dadkan lacagta haysta weyn Wall Street-ka waxay jecel yihiin horta baabka income-ka lacagta chief oo chat la dhaho aad bay u jecel yihiin laakiin oo la isku hubo sharciyeysan dowladdu sharciyeysay secretary sharciyey ay jecel yihiin waxaa ku dhiiran doonaan inay lacag xog la soo gajaan Solana kale waa 8% 10% ayaad helaysaa Ethereum 3% waaye marka aad ay u jecel yihiin arrimahaas waxayna dhici doonta in la sameeyo basket sida basket coin-ka kala ah oo retail coin ay qaraaban doonaan oo sida Dogecoin sida Sui sida Bishop Sonic coin badan nim coin ka ku jiraan fat coin iyo la sheegay coin badan oo basket la sameyn doona basketkaasna aad u fiican yahay coin-ka raalli ahaada aniga ma gacantii ka dhacdo mise qof kale mudba dadka dhan wada geliyo marka ani ahaantayda waxaan leeyahay 4 trillion waxay geli doontaa BTC 1 trillion waxay geli doontaa Solana inta kasoo hadhana 1 trillion iyo bar waxay geli doontaa Bishop ilaa 2 trillion waxay geli doontaa Bishop stable coin inta kasoo hadhana coin kale ayay geli doontaa oo XRP iyo kamid yihiin ugu waaweyn yihiin iyo Sui iyo marka waliba aad baa loo rajeynayaa coin-kan RW inay lacag xog la gasho ilaa 2 trillion oo hadda soo socda أنا أهانتي هذا يسده هايو أم حاجة إستوجارية I'm gonna focus إن شاء الله Solana main target Solana ecosystem واي I believe ماشي إن العقد بدن أما أي واحد بدن كفاية زونان because قاب واحد Solana كسعودة أما ECS كيسة أما staking كيسة أما فون كان يسوي صارين أنا بدن أودت كل الله يجعل إنه مثلا كفاية إستان يعني ورد بدن أما سبيسي بدن كوديارين دونا هذا نبوس كون يبيع قالد بلوش دي دونا يدلني هذا كله إن شاء الله وحنا كسرنا قندونا market cap-ka intuu gaari doono iyo qof walba saadayntiisa financial advice maahan hataa ku sii socda barnaamijka oo maanta diirada inoo saaran oo ah bull market-kan intee market cap ahaan aan gaari karnaa base ahaan ilaa iyo 7 ilaa 8 trillion oo dollar ah suuqa way soo geli kartaa laakiin haddii bullish aan nahay oo lacag badan suuqaan soo gasho ilaa iyo 10 trillion oo dollar ah waa possible bull market-kan waxa waaye bull market-yadii hore uu ka yara duwan yahay hadda waxaa imaaday dad oo jeebweynayaal institutions ayaa iibsanayo dowladweyne ayaa kusoo biiray marka way ka duwan tahay bull market-yadii oo hore aan usoo dhaafnay hore aragnay shirkadooyin yarada jirtay adoption-ka hadda ma jirin sida BTC iyo cryptocurrency loo aqoonsan yahay looma aqoonsana hadda waxaa imaaday sharciyooyin badan ayaa imaaday waxaa kusoo biiray ETF ayaa lagu soo diray suuqa haddii tahay future ETF haddii tahay spot ETF BTC sidoo kalena shirkadooyin badan kuwanan badan oo u xareysan ETF-ka marka tookadani bull market-kaniti
waa mid oo runaantii oo cajiib noqon doono lacag badan ay suuq soo gelayso sababta adoption ayaa bilowday oo dadka jeebweynayaasha hadday tahay level oo xataa dowladooyin ah sida Mareykanka aan aragnay iyadoo sidoo kalena ay rabto inay hoggaan u noqoto cryptocurrency industry-gaaniti haddii oo anaga u noqon China ay u noqonayso marka waxaas ay kasoo horjeedaan sidoo kale waxay ka dhigteen gate oo istaraatiiji ah ay ka dhigteen BTC iyo kuwan kale oo ugu waaweyn waxaa kamid ah Solana waxaa kamid ah XRP iyo kuwan kale marka meesha waxaan ka arki karnaa tan waxa waaye tii hore way ku duwan tahay lacag badan way soo geli doontaa ani ahaan waxaa ku qiyaasaa 7 ilaa 8 trillion dollar ah haddii aan ka badano xaalad bulsho tahay lacag badan suuq soo gelayso ilaa 10 trillion dollar ah macquul way suuqaaniti laakiin base ahaan 7 ilaa 8 milyan ani ahaan meesha sid ay ku qiyaasaa ugu soo ustaad okay hada uma santahay intaan usii gudbin booskan ku rajin doonaa haddii aan noo qaybisay 8 trillion battery ilaa 10 BTC intee geli karta altcoin intee ba geli karta stablecoin intee ba geli karta hadda BTC hadda fiirno 62 dominancy meesha ayuu ku jirtaa oo ah hadda fiirno coinka BTC xilli xaadirkaaniti market capkiisa wuxuu maraa 2.13 ayuu maraa so market cap ahaan hadda fiirno oo la dhahno waxaan arki karnaa in uu gaaray ilaa iyo 2.19 meelahaas uu gaaray 2.20 maybe 3 trillion 150 meelahaas oo kun oo dollar halkii haba BTC kadibna inta kale waxa waaye altcoinada loo kala qiimeynaa khaasatan sida uu kala market cap weyn yihiin mid high market capka sida Solana XRP Cardano soo taad market cap oo badan yahay adoon soo kala lacag badan soo galayso isoo kala hado koonanka kale oo ka yar mid capka iyo low market cap ay lacag ay ku sii galaan marka BTC waxa ku xiran tahay soo kalena meesha uu gaari karo 150 120 200 waxay noqoto markaas waxay market capkiisa oo si badanaysa damor BTC lacag badan ay gaarto damor market capkiisa uu badanayo